أنا وحان تجي لبدي يكون يكودي ورب كسو تبيني مركز مجال هذا غزة مركي لنع كستا ويكجو أذن سنتا نمان كا إسرائيل أيها هاي ستا بد دلكي إركي إر إيا بد إيا دلبا تصال أهان بد أي سعرنتها مقالد ومقال حيب غزة سيدة مقدشو كلا إسرائيليين تاهيستا وحوق مسو الدقان فلسطين هبا يراتي حق بريغة ملكة وحاكو ريكسن دربي إيا سيلك إر دربيغة وحاكو حيغة إذا ماذا إسرائيل أو إلاليني قنطالنا ويساريه يرادا الرأي عيد إسك جلي كرتا لا معركو قانتا الله إيه عيدان كا إيه دربيغا وحاكو حيغا مغالوين آد اتربادان أو ساتالار إسكا داد كان ليرا داد كان ديغامين تلو سمي أو مغالوين كا لستاي أو هبايسان نفتو عيدان كونوا هبايسان حريانا ويكو يالان لعق آد وفربادان أو بليونيس أو دولارز غاريسا أيال لغو بحشان اسمها دربيغاس سيقان dad loogu yar argixiso falastiiniyiina ayna u soo galin marka waa meel adag tusaale marka ahaan ani markaan qasa galay ee magaalooyinkaas hadda lagu dagaalamayaan ka imid xuduud ee hal jid ah furan baabuur lama ogola lugaa lagu gala lugaa lagu gala boorsiyadan jiita ilaa aan checkpointiga magaalada qasa ka galay ugu dambeeyay oo Israa'il joogta gantaalada iyo maaratay meel masawirada ayaa saas jidka u saaran qof orda xataa iska masoo geli karo gaari masoo geli karo dadku kuwa xagga ka soo socda iyo kuwa falastiin u socda saasaa la isku doomaraa laamigaas dheer oo gantaalada iyo ku rakiban yihiin marka adigaaba argagaxaysid isle qalad yar hadduu dhaco wax noolaanaa malaha waxaa la yaab kale marka waxa weeye nimankaan siday u galeen arrinta dagaalka markaan galno marka magaalada qasa haddaan dib ugu noqdo sababtu waxay ka soo gala magaalada qasa cuntada biyaha korontada dawada xataa lacagta la isticmaalo oo sheekalka la dhaho oo gudaha laga isticmaalo magaalada iyo taleefoonada kulli Israa'iil iska leh xataa korontada magaalada marka sababtu magaalada asaas loogu galay marka wax soo gali kara lama arko wax ka bixi karana lama arko oo Israa'iil ayna ogolaan waxaa magaalada jira meel la dhaho macbar rafax oo dhanka masar rafax xuduudda masar ku yaal xuduudda masar ku yaal oo markii la rabana la furo marna la xiro iyo marinka kale oo dhanka jordan ah oo la yiraahdo caqab ma aqaan caqab in la yiraahdo ma lahayn isna xira oo asna sidaas oo kale marka waa meel kale oo furan ma jirto haba yaraatay ma jirto waxaa kontrola oo maamula waxa galaya iyo waxa kasoo baxaya weligeedna maamulayay laga soo bilaabo 1967 dagaalkii ahaa ay ku qabsadeen iyo Israa'il dhamaan markaasii la wareegeen waa tahay xaalada magaaladu waa sidaas waa magaalo go'doonsan muddo dheerna go'doonsan aad iyo aad